وفتي بلادون وهو جامين أيوم مدحوين كحجة كجمهورية الصومالي لان عبد الرحمن إسماعيل سيلعي أي حلقة كتشري مشاريع هرمرين يدو اللي جهير جرين أيو قبل كتقديرة مشروعية دا مدحوينها الصومالي لان حلقة كتشري أيو كوا وكرميري أي سكوتشري حرومة عافمات حرومة وحبرشو ودوين أيو سيدو كلاكيد كراشن كقرنكا وغورنتي وحسفر كمدحوينها كهدلي برز سابق قبل كتقديرة محمد عبد الله إبراهيم نفقو ماير كدقمة برعو أسيس كميدة أسر دوية وفتدني وحاني سيدو كلاك جيين قوبها لغير جليين مشاريع داسي جيس تكلم مدحوين كحيين كأي حرقة كتشرين مشاريع لغير جلينا أيو قبل كا كواس أو كميدة هايين كيد كراشن كقران كا كاسو نغونا أي حرون تغو بلاران قبل الله بريغة سومالي لان إيه هايد دنر فرقو يلان أيسو قبل الله بريغة وحاني سيدو كلاك كرميرين دين دين كسميي قار كميدة مشاريع دا أول اسمه دو وقت غادن السعودو kuwaas oo isugu jira xarumaha caafimaad waxbarasho iyo goobo kale oo muhiim ah waxaana xarumaha suuqoreynta ka warbixiyay qaar ka mid ah isduwayaasha iyo masuuliyiinta gacanta ku haya qodob baan doonayaa maanta budgetkayga miisaaniyadda sanadka gabagabada ayaamaha yar ka hareen koo wax weeye dayactirka dugsiyada oo 4 dugsiya qalabaynta dugsiyada oo 12 fasala dhismaha wadooyinka oo 5 wada ah oo qaarkoodna socdaalo mekaanisiyeega doono dhismaha MCH ama xanaanada maxamed cali intaas way inta kooban aan isdoonayno waliba aanan badankooda wafdiga madaxweynaha aanan wada tusin aan qaar ka mid ah soo tusno waa mashaariicii GPLG-ga inta aan sheegnay waxa jira qaar aan lagu ku daray kormeerkan maanta aynu ku sameynayno wixii ka qabsomay wixii qorsheysnaa 2022 oo aanu ku soo beeganay hadaanu nahay golaha deegaanka cusub sanadka kala barkiisii waxana waxa ku arki doontaan qoraal waxana indhihiina ku arki doontaa anagu waxaan aaminsanahay inaannu wixii qorsheysnaa wixii ugu badnaa aanu sii daynay haddii ay yihiin fududaynta wixii xagga JBLG ka imanayay iyo haddii ay yihiin wixii aanu iska jiri karaynay ee dowladda hoose ku qornaa iyo wixii wasaaradaha ka imanayay iyo haddii ay yihiin waxqaba dheeraada oo aanu ajar iyo amaa waxaan doona ku keenay aanu ku darnay sanadkaasi intaanu dhammaanin kuwaasoo isugu jira dhismayaal iyo adeegyo kale waan u mahadcelinaynaa golaha deegaanka runtii waxqabadka ballaaran ee intii yaraad ay joogeen ay ku tallaabsadeen geesta kale wasiirada waxbarashada caafimaad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda mashaariicdan u leeyihiin gobolka iyagoona ku nuuxnuuxsaday sida ugu muhiimsan ee bulshada looga faa'iideyn karo mashaariicdan horumarineed dejinta iyo tuulka halay nagu tababaray waa inay inagu hagto inaynaan mashruuc caas ku koobnaanine aynu maskaxdeenna curin ka keenno cusub oo aynu ballaarsanno golayaasha deegaanka runtii iyo diiro fiican baa ka muuqatay iyo rajo aad u wanaagsan mustaqbalkana waxaynu soconnaa intaa kale aanu haynana inay la wareegtaan oo sanduuq dowladda hoose ay xukunto oo lagu wareejiyo wax laale wixii caafimaad ah ee degmada lagu soo shubo oo dabadeedu ku amaamushaan oo wasaaradda dhexe ay halkaa iyadoo ay kormeer iyo maxaan ku dhahdaayay dabagal inaanu ay ka samayso maahaane waa meesha aynu soconnaaye mashruucan JBLG oo halkuu inoo wada ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan ismaaciil seelici oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa xusay inay door weyn ka qaadanayaan kaalmaynta abaaraha iyo biyola'aanta waqtigani ka jirta gobolka togdheera qudheeda waxa ii muuqda ama shacabkii reer soomaaliba dareensan yihiin in isbeddel qiimo leh uu ka soo muuqdo dhammaan degmooyinkii dalka waxaan ku faraxsanahay maanta golo intaan dhegahay kusoo dhacaysaa in golo walba cusub oo yimidaba inuu miisaaniyadda kordhiyo ka yar boqolkiiba konton kordhiyo aad iyo aad baan ku maqan runtiina maxaahayd mayorka aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii warbixintaa quruxda badan leh ee kooban ee dee fahamka qof kastoo caqli lou fahmi karayo halkii la joogay halka loo socdo inta aynu soconaanin maanta ina isla fahamnayna waa intaasi marka waxaan ku dardaarnaa golaha deegaanka ee halkan jooga iyo kuwa kale maqlayaba inay ummadooda sida ugu shaqeynaya waxa nin walba heerka uu leeyahay ku shaqeeyo cabdiraxmaan tirika telefishka horyaal burco